kala fariisto waxaan rajaynayaa hal qof oo taagan inaan la arkin cid walba inay fariisto waxyar shirka annaga iska leh yaanan iska hadlaynin cid walbana waxay maagan tahay waan arki haynaa marka waxyar iga dhegaysta ilaahay ee sharafi ciza allah idinku manaysta id dhegaysta waxyar dhegay inay furaan الحمد لله والذي شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه القول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله إلهي أيا مهاد اسكله اللي أنغو عافمات قبل هلك نغو كلمية كاسي مهاد السبناتي وحكا لو مهاد اسكله أغيارت شرفت له أبيال كينا هو يوينك يا walaalaheena ee dhalinyarada ee gabdhaha iyo wiilal naaq noocay noqdaanba damiye aalahdan ayaa soo siidaysateen leanna inaan na dhegaysateen insha allah sharaf iyo ciza iyo karaamo allah idinku manaysto waxaan isku sheegaynaa oo keliya wuxuu yahay meeshan waxa loo joogo waxaa way siyaasad wax kale oo loo joogo ma lahan marka cid hadday ku fikirto inay wax qaribto idinka badan oo wanaaga doonaysiin waxaa la rabaa inaad miyirisasaysiin isku dhimrisiin waxaad jeceshii go-aankaad rabtiin inaad gaartiin laakiin macquul ma aha shan qof mar walba inay shir beesha dhaadan mar walba ay ku tumato annagana aan ka raali noqon wallaahi uma billaahi waa waxaan macquul ahayn siyaasigu waxaa la yidhahda waa saddex mid amuu noqdaa qofka siyaasiga saddex mid amuu yahay waa midoo inuu yahay sir ujoog waa inuu sir ujoog yahay waa mid labaado inuu yahay sad ujoog sad waa mid saddexaadoo inuu yahay sama ujoog sir ujoog waxaa weeye qofka meel kale laga soo kontroolo qasidkiisana wuxuu yahay beesha ayada inuu sirteeda qaado macno weynu kareya maba lahaba siyaasadda kaas waa sir ujoog beeshaasi dhexdeeda ayuu wuxuu doonayaa sirteeda inuu raadiyo waa middaas bes eh qasid kale ma lahan midka kale waa sad ujoog oo wuxuu doonayaa inuu macnaha asaga hanti uu helo fursadda markuu helo wuxuu ku fikirhaya inuu sad ku raadsado inuu hanti ku yeesho inuu baabuurna ku raadsado inuu guryo ku dhisto wax walbo shaksigiisa inuu ku qabsado uu doonayaa midkaas waa sad ujoog midka kale waxaa waaye sama ujoog sama ujooga waxaa waaye wuxuu danaynayaa bulshada mar walbana waxaa danqinaysaa baahida bulshada ee qabto wuxuu jecel yahay bulshada inuu wax ka bedelo waa mid sama ujoog ah samada bulshadiisa ayuuna jecel yahay wuxuuna rabaa qasidkiisa uya mase maqsuudkiisa bulshada ayaadaha inuu wax ka bedelo wallaahi uma billaahi ciil baan ahayaa waxaan fallana ma garanayno waxaan fallana ma garanayno idinkoo meeshan ku idin waxaad rabtiin aan ognahay ayaad diilaadihiin annaga waxaasaan jecelnahay mid sad ujoog ah iyo mid sir ujoog ah ayaa wax ka dhagaysanaysay annagana waxaan nahay dad sama ujoog ah waxaan jecelnahay bulshadeena inaan wax ka bedelno qasid kale oo aan leynaho ma laha aniga waxaa xaqiiqo u hayaa dad baa iigu dhahay hataa warniyahow kursigan ray ahaanta amiin la gali lahay amaan qabiil kale ka gali lahayn oo adiga shaqo kale ku raadina haddii dowladda soo dhismato okay aan haddii shaqo helo shaksiyaadkayga way kaamil noqdeen laakiin kursigan markii qof kale laga gago maamulkan qof kale meeshan uu soo galo beeshayda siday rabto may heli doontaa wey waxaa aniga ku fikirsanyo inaan bulshadayda ka bedelo ka galo kursiga eega shaqataydaa ma qabanaya cadaalad darro ayaa jirtaa saddex gooraan ku celiyay cadaalad darro waxay ka jirtaa wuxuu yahay fadhi baa jiraa la yidhaahday waa la sheegay fadhigan maanta axaddii soo dhaafnaa lagu waday odayaasha way cilaameeyeen waxaana la yidhaahday axaddaas fadhi ayaa jiraa ciddii taagneed qarash baa laga rabaa odayaasha waxay war nagu siiyeen inay dhaheen annaga geed ma imaanayno nimankan kale qarashna ma bixinayno ee shirki sidaar uu qabani karaa anigu waxaan yidhahday maadaama tolka idinka aad macnaha dhahdeen naa marteen inuu geed jiro geedkina la imaaday hadday nimankaa qarash diideen qarashkaasoo dhan anigaa qabayaa tolka ha loo yeero geedka ha loogu yeero waxa qarash sooma hadday diideen looma nagaana qarashka anigaa bixinayaa boqol kun oo shilina anay fadhigan kalax iiga baxday maanta inay natiijo laga gaar waayana wallaahi uma billaahi waa wax aad iyo aad ii damqinayso inta wood oo laga soo taratabataana rida beesheenna meel walba waa liskala reebay waana la bogay maxay ku dhacday garsoni saawd wadan isku hadli waayo hal faamili lama kar waaynay qof shaksi oo anoo kalemaana siyaasana lima kar waayo
lima karwaynaayo laakiin ibtilada iyo dhibaatada waxay ka jirtaa guutada ayaa dhib ka jira dadkii noo talinaya ayaa dhib ka jira maxaa yeelay ayagii la rabay go'aan cad inay noo muujiyaan ayaa go'aan cadba noo muujin la waa cabsoo dadkan ku furan aniga ma garanayo reer garseeni south road geedkan waad ku idishihi waxa idinka maqan ma jirto aniga waxaan rabaa qolkii garseeni south road haddaad tihiin go'aankiinna inaad noo sheegtiin go'aankiina inaad noo sheegtiin reer garsaani south ward haddiitiin ani midda codsanaha midda way horta haddaad ileediin cumar siyaadoonna ma anfacdid afar faataxaan kuu maraynaaya waan ku qanacsanahay haddaad leedihiin nama anfacdide afar faataxaan kuu marayna aniga aad baana ugu qanacsanahay faataxa adig ii marteenna uma billaahi inaana ku baahanayn waan aaminsanahay laakiin waxaan diidanaha waxaa keliya hal qofe oo danaysta ah qasidkii lalahaa inuu ku dheelo midda waa midda aan diidan yahay aniga waxaan diidan yahay marna aan ogolaanaynin imaqla si fiican waxaan diidanahay marna aan ogolaanaynin waxaa waay qof maani siyaas ah oo shaqsi ah siduu rabo in loo yeelo sidii tolka jeclaana laga hor imaado la dhaho hebelaa la kar waaye wardkan waxba kama jiray ani middaa ma ogoli mana ogolaani doono laakiin idinka tolka haddaad ani ciddad kale igu sheegaysiin oo ileediin nama anfacdida faataxaan kuu marayna haddaan iska joognaa faataxada ii mara haddaad leediinna niyow waan go'aansanne aad garab ii tihiinna meeshan aan ka helno laakiin nin fadhi inuu imaado diide qarashna aan bixinin maanta intuu imaado fadhiga helayo la yidhaahdo fadhigan waxba kama soo bixina saasuu ku dhammaaday wax lagu raali ahaani karo miya erga way dhiba cunaa erga waa iga raali ahaanaysa codkaadaw iga soo bixi laayahay may erga waaya maalmahan kulli hadda maanta alxamdulilah cod hataa talefonku ma aan hadlayninba maalmahan laakiin waxaa idin sheegaya aan rabaa saacadda la taagan yahu degmo walba inuu qof ka soo joogsado meeshan ka soo bilaabato onwarday buraa gumba buraa koofir buraa garaash gubaani diidaade ama kibuusu minjila labada dhinac labada degmo qofe iyo degmadana qofa tarasaha qofa fuumileha qofa waxaan jeclahay degmo walba inay qof meeshan uu ka soo joogsado go'aankiina aa noo muujisin waxaadla waxaa ku qanacsantihiin masaanaad iga aaminsantihiin inii tolkan la baro waxaan isku ognana meeshan aan ooga tagno haddaad ileediin iska joog aniga waan joogaya haddaad soco ileediin ay dhagaradi ka ahaynna ani waan socdaa laakiini digsi haddii dab la saaro qoryaha laga hoos guro lagama rajeeyo inuu karo suuku garaya ilaa qoryaha ka hoos gurteena haddaad intaadina haddiin soco berina degmihiina aa dadku martiqaadi doontiinna yaanan ishagrin ana idinma hagri dooni idigana hay hagrina tolkaybaa tihiine ya waxba beena ii sheegina haddii waxba ii haynin war cumarsiyada waxba kuuma hayn ay anfacdaa haddaan sidaa aniga aan u dhiiran yahay idinkana aad idhiirigelinaysiin oo garabkayga tihin aniga waxaan ka cabsanaya malaha aan ilaahay ka ahayn maalintii xaanshi la duduube oo ilaahay yees gacanta ii geliya weli ana waa midda u dambaysa qaatay maalintaa ani aan waasi qaatay aana dhe rabbi subxaanahu watacaala xaanshi duduubanba hadduu yees kuu geliya waxba kaama labnee hor u soco ani go'aankay maalintaasu dhammaado horta wax maanta go'aankay dhammaanayo aniga maaha waxaa kaloo jira waxaa waay ciddan bukumada saddexay ku taagan yihiin ay ku tartamayaan ani waxaan aaminsan yahay haddii idinka go'aan qaadatiin nimankan hataa hadday socdaana kursigan inaan suuri karo ayaan aaminsanahay xisaabna waan haaya haddii tolka go'aan uu gaaro aanay ugu tashatiin oo ugu faatixaysatiin ani waxaan aaminsanahay kursigan inaan idin soo gelbini karo ilaahayna waan tala sareynanaa biidni illaahi alkariim laakiin waxaa ciil ah idinkoo meesha fadhidiin haddaad igu raalli ahayn waxaan aaminsanaa hataa ma fadhiisateen buuq baa jiraha laakiin alxamdulilah waa ay sharafteen ilaahay ha idin sharfo marka waxaan codsanayaa ahaan cumansiyad ayaa soo mooli waa sidii nabad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat horta ayaan ismaqalno aniga maxaa said xaaji faarax boosh dhalinta mindila ayaan jeeman u ahay siyaasadda markasta hortay meeshaana lagu qabtaa labada jeerba meeshan ee la ahay war xisaabtii meel kasta marka la fiiriyo waay dhanta marka anag deegaan ahaan minjila waxaan u diyaar u nahay cumar siyaad
luuqaatay markuu uu qaatay asagay ka dambeeya asagay ka dambeeya ku nasiibsada yees u hela warnimo umaan markaan bedelno oday dhaqameedkii xilka noo hayay hadduu dhaho wax waan kari waaya ilaahaygii wax karay oo shalay wax xugmiyeena tiisi aan ka jeesano ma haqa annaga cumar saciidan cumar siyaadaan dooranay gubaani haddaanahay marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waanan garab taaganahay had iyo jeerba waanan qaadanay insha allah magayga waxaa la yiraha cabdinaga cabdulle anigoo kuhadla afkii magaca cabdinaga cabdulle dende waa magaale waxaan ku hadlayaa afka reer tarasaac waay joogaanaan u maleyaa kulley waa iga dambeyni doona marka waxaan ku hadli lahay kulli walaalahii iga horreeyanaan ku hadlay marka waxaan leeyahay cumar siyaad yaan taageersannahay walaalahayna kale oo wiilashayna oo la garab taagnaayeen idin nacbanno walaalahaynaatiin laakiin waxaan leenahay cumar siyaad aan taageerno nagu soo raaca insha allahu tacaala cumar siyaad hor usocon kulli anag degmad oon degan oo tarsaa haddaan joogno dhib anag aan qabno kibuus waad waxa laga heshiyaya waa wax yarba anag dadka intuu kuwara rirtay maxaa lanaa ilmahay bilcaan kala baryangaah doon dagana qaybta doon doonaa lakala baryangaah ilmahay bilcaan maantadan kibuus had buuqa ka taan la sheegay oo laba dhallin ka soo baxday anag maxaan aad ogolna cumar siyaad kala soo muusa insha allahu aad iyo aad baan ugu faraxsana ilaa degmadii aan kasoo kacnay bilcaanta ilmihii bay kulli iidoo qoraxda la taagan aan kasoo tagnay jaceyl iyo damadkay ka qabto waxaan ahaa ilaay faatima maxamed asalaamu calaykum anigu magacayga waxaa la yihahdaa mawlid bin almalu waxaa ka soo baxay degmada diidaade waan loo yihahda horta aad iyo aad ula yaabanaya arrintaan maanta meeshan taallo
marka anagu diid aaday ahaan hadii aan nahay go'aanka anaga maalintaas u dhammaaday markii intii la fadhiisay meel kastaa wax intaan u dhignay meel kastaa wax u dhignay oday wax u dhiibnay dhallinyaro wax u dhiibnay culamo wax u dhiibnay waxba inoo soo bixi waaye rabbigii waaxidka ahaa aan u dirnay oo nahna ilaahayow allaa naga sarraxsee kii khayr qaba noo soo moodi si anaga ma intaasa naloo soo moodiya ilaahay baa noo soo moodi mu anaga ma moodin in aan gadaal ugu noqon ama gadaal aanan u noqonin oo wax kastaa oo kuura eh ama seendoo monologo eh aanan ku noqonin cumar ay nooga dhammaatay maalintaadeeda ah haddana sidii unbaan inaga taagan tahay gadaal ugama noqonayno gadaal ugama noqonayno cumar siyaad ayaa diyaar noo eh ilaahay diwaaxidka ah ayaa noo soo moodiya iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaykum. Waxaan u malaynaa go'aanka Kibuusu waqtiga mudaygan sheegay uu soo dhammaaday, laakiin hadda waxaan ku eedaynahay inaan dhibkan iyo waqtigan kulli wardeya soo gaarsiiyay oo Kibuusu walaaqan iyo dhibkan kulli wardey alaa keentay Kibuusu ma Kibuusu maalintaasay dhammaysa oo meel diidaadiaadee maalintaasay rabne wardey wixii kale inaynagu soo raacdo maxaa nin kasta oo soo galo gubbuu ka imaaday nin gubbadu ka imaaday haddii laga soo moodin ama diyaar u ahayn waxba ma suuragalay maalintaasaan fariisanay dhallinyaro waxba kama maqnayn deegaanka wixii joogay ilaa min jira waan suu imaanay waa laga tashaday waxaan fiirinay kuuri haboon inay samayno cumar markuu soddon iyo waxbaa maraya kankaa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  soo waxaa loo kala dhiibay cabdiguureed iyo abuukar dhaqancabdiguureed iyo abuukar dhaqana loo kala dhiibay labada wara tii cumar yeesahay noqotay tii ninkii kalena noo aboonay waa laisku macasalaameeyey faatixada la martay meeshaa ku dhammaatay waxaa intaasa ugu heliyaa markii waraaqiyaa qoraynay afar faatixa mar waa inagu rakatay arrintaa intayna qabatay wadadkii wuxuu noqday lafta jecli ludda jecli sheegi buuqaa noqday dhallinyaro waay buuqtay oday wuu buuqay waxaa yeelay wariyada arrintan see yeelna arrintan waxaa yeelaynii ma karayn maya cuqdad intayn qaadinayaan wardayn cuqdadka qaadinaynii wariyaa arrintan ilaahay rasuulka u dhiibno ilaahay ow rabbiow iyo ilaahay rasuulkiisa ow ninkii noo soo bixisin aan dooranay wariyaadahi waraali kuma tihi ninkii ilaahay rasuulkiisa noo doorto inaan nagu raacaysin haa haddii banaanka la dabco inay nagula kirkiro anahadaan hadii aadee ma kirkirmayno maantasa inaga dhamaatay wardey waxaad yeelaysi walaaloo qabiilka buu daalay geedka maanta saddex kee waana siyaasi kasta kooree kabiina fariisto geedkiis maalim ahaanay maantina u dhamaanay marka haddii noqoto danti qabiila inuu qof looga cabsado meel uguma gaaray go'aankaas
ولا يعرف عمر ونبيا عمر ونوادا ما وردي ماشى نجا هاتو ماشى نحن نسيطر إلى يسولا تبالي نوت والسلام عليكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عاودي ونحن السلام عليكم أهلا وسلام كلهم أفكا أهلا ميا أفكا كلهم ها حليها ما نحاك رحب الديوك والله واحد الديوك والله قال أنت جاي والبداية عرف إيمان والبداية والبداية تدرك الله أمين أفضل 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 هيك لو أقدر ترمى عليها ولا جاي بعمر سيادة حتى كوي بيت ما أنت بيت من عمر سيادة ما عليه شكل هذا نعمر سيادة ما سموه آه توفيق ده اللي هنس أمين الله كسيب ياو
السلام الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله وقت ما سنتي زمان تلتي ومشي سنتي سن وادي شرفتين الله يدي شرفه وادي شرفتين الله يدي شرفه وادي شرفتين الله يدي شرفه إذا على مسارك عادي لكن قول معه على مسارك عادي لكن قول معه وحان الدرسين هنا إن أنكو الشيني إن أنكو شيني أن صوت وكال عرضا وحالي يا هلي مركض مركض الشيطان وقو عن قارتين إلى أي ترساتا أنا قو عن تشنة قو عن وعن قارني إلى أي سبحانه وتعالى عن ترسارنا Nina ni ayo kukasana na joga mission. Ya? Idwa go mission joktor Rabbi subhanahu wa ta'ala kukasana sama. Ila waana idad muslimina. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dah. Maham kota shermata. Ya? Ballam mia. Ina idi distin ma kota shane. Ma ballam mia. Sedangkan gol marqati ke shane. Saya mama kata ke sana. Bal kawar rama mida hatai dah tu. Degma ya hanguar ke kami dah. Hatai dah tu dat kimi sana awak tengah beri degma dengan musuh doa bal kawar rama. Balan tu makam bahani masa makam abih. Ya. Laga maya awak ini dah tak mida sofa. Ya. Waskuba. Tersa illa awak berdaya kujuk terus. Allah hendia awak nak kerwai. Aisyah. Di ada yang mencari asal di sana? Ah. Di sana? Ah. Berhenti mahita? Ya. Malaga yang ada di kasar di sini? Ya. Ramuzi nak ulang. Wahai ini lagi. Balang tak kau kau musim buat ini review. Hatu review mana? Ya. Beri balang tas aku kau mana sahaja mana balang tas aku sekali. Isteri saya ni. Mereka ani buat buah itu leh urui ya. Entah kalau kau mana agli beri. أنت كله كم عاقز بني، أنت كله وحبة ما داري، لكن إذا كان أنت في كرتين عرفتين، عايد هذا العمر زياد وحنجعلنا الكرسي قلنا نقوم متشجما، يا، أنا وحيد هذا دي فتح أي مرتين، فتح لي ويدير صار المدين، فتح ميدري مرينا وحيد هذين، ناس فتح أي بوكفتين، سوسما، سوسما، وحيد هذا كل محل الدستي هذي قرية على غازبو، مكاري، سوسما. مرك دت ملاسن أو موقف له أو حل مير المكب بحسن أو هو بلنا مير كده عن هانو وعن كلامه في الشيء جاية سياسة دول حكومة سند هاي بروباغندا دت ولا ول والجرين هيا وحن جينا أنا لقنا عجينا هيا وحلا دون هيا إن نقطين دت ول والكاس واحد كيسن كلا اسمه بعدين يعني هو هيدي لا يا ما أنت ليش هو أنا سوي معني وحن يدين ده كوري لسوق كده عدد السودانيين دنا بينه في الشيء أولي أشعر في اسمك أهلين أنت علي الشيء واحد في اسمه موسى اسمه بأمنا حتى أنا وحا حقيقة إذنها يعني قال ليه بقول الكورة أو ديرات إنها ماشي خصوص بدري معادي ليه ليه بقول أو ديرات أنا وبيرنا كان ميسنين هيا ماشي خصوص بدري اسمه بأمنا وحاجر قولي أبي غدا يجير أو بلا حدر بلا ناس عدو وحا بلنا أنكو الشيء اسمه بأمنا وعنا الرجعين هنا أيضا إن شاء الله هنا ندسانه مرك عني إذن لا يوحنا مسني يكون سكرين عن سوري كرو حتى أنا سكت دو بنا دلائل عن قبته يوم هلا عن أجا كل جنا عني قد الله يرد ماشى لسور تور أو بلا شيء قد هلا إن أنا قال إنسو أنت ميرو أنت عاجلين وعنا الرجعين هنا إن شاء الله هنا نقول سنين رب سبحانه وتعالى نار كافي لا يقول سي أنا ومسلم منودي لا يا يا إلهي واحد حالك ما لست يا إلهي سلا كم لست أيوة إلهي دار كم لست إنه قول نسينا يقول شو نسينا يا لكن أنا قاعد أنا بنت تربي أكو كزورين قول ما قال إنه قال هون هون تدل عم سكرين كويان هون مر ورد أنا تدل قبيلة أو إلهي يا خالص إلهي إنه أمسن إلهي إنه قول نسينا إنه أمسن أنا هانو أتاني إلهي يصير دينه واحد وين إنه مره إن شاء الله اسمع بعمنا أنا قاعد أروح إلى إلهي هاي وقتينا ما أنت أنت غني هاي إن شاء الله هدول إلهي قدر ما ملك عنك بنو يا
هذا المعمل كقبلنا ده قولنا مدين دونا إن شاء الله وعن مدين دونا انت وركن كل ولادك كان مدينين إن شاء الله انت عن لوقات ولا ابنه انت عن لوقات ولا جنبا انت عن دون مدونا مجد إن شاء الله وعن كلام اسمه موجينين إن شاء الله وعاجة تلا عقويني مالان لو قلت لك قال إني تبقى واحد قبره كما يفعل إلي سنهينه لكن إن شاء الله هدو إلهي يقدره إنها عليك معمل كآغته وعيد تسينا يا بإذن الله الكريم دات نقليها سينا ورقة قصة صدقة سبحانه وتعالى دوغة مبعنا بلشا وحي كل سنة هاي أقول وقتك جاهل جاهل يقوى على قصة وقتك بلشا أقول كل سنة هاي أقول ترى وعقرش وحي ليلة دي وحي قال يا أقول وحي بلاش هاي عوان لماذا جاهل يقوى بلاش معايا لعدي جاهل إني ما عرمته وأعملوا قالوا واستقدرتوا وحبرشا دي ما يدين وفنا بطلع أدادي لنبو هو استرى يا وما قربه جل لي ماذا وادلاش لكن هداي نقطين أقوان لهذا أقوان تقارش الجلود هي سما مركا قنشنا وحيكون في عنده هاي ده أقوان لنا إلى هاي مركا إن شاء الله وعن سمعنا هنا بإذن الله الكريم الدكتور ربي سبحانه وتعالى وقرر النقطة وعند من سنة من سنة هذا نغاني سين أدور مرسال كل سنة أدور صار شدم على مسالتين ولكم مثله إن شاء الله تجي فيها سوى ويلان يقبل إلى قصة صارت ونغوت بإذن الله السبيل إن شاء الله وحاك الله أدنى إن شاء الله أدوغان إسان إن شاء الله تجي بغن أقوم بغن وحفاسا ما ينوين بغن أقول أقوم مالي وما أنت قرب عنها إسان إن شاء الله إنا نقرب قول الجوكس بإذن الله الكريم نوال بهكس أيوليها لكن وحنا من سنها وحوال بمرضى ما يستيكرنا إلى إله سبحانه وتعالى أقوات إسكالة لكن بعيدة بشدة إنا ما أنت كوني عيسو واحد بدلنا كبر دلي دوار إن شاء الله يعني مسلا وجه أدبتي أنا واحدة هنا يندار دلنا يرى نسقط أجن إلا ما سكت نسقط ونسقط شو ده اللهم احفظ لنا شر من كل ذي شر انك على كل شيء قدير سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف الدارين امنين اللهم الله لنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير اسالك اليسرى والمعافاه في الدنيا والاخره اللهم اعف عنا فانك غفور كريم اللهم يا حول الحول حول حالنا الى احسن الحال اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دين الاسلام اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحه بعدين يقول دون أجرة أنا هنا اللي هنا كروه دون بيسا سامح فتك الجين مركب ولا لا يارو فكي بالعام با إلهي با نوال فجيه هذا سيدان عن موفوق معنا توفيق وأهانو سيدان هذا كسوم ودي نماشن مال كستالا نصيب كاين عنه ريال الله مركب ولا دون مركب كيكاس اللي دو ما يدعو ولا دعو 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 ولا د
نقول قلنا مرك إله نقول قليو اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف دارينا آمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم انت سانكو سوك جرجرينا يا انت عنا والبفات على حكومرو ان شاء الله تعالى نور بكم ان شاء الله السلام عليكم.